kulanti wanaagsan akhyaarta sharafta leh ee hawada nagala xiriiray meel walba oo dunida ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena qubanaha maanta qodobada aan idin ku haynana waxa kamida qaraaxyo lagu burburiyay garoon diyaaradeed oo cusub oo ay lahayd magaalada go'doonsan ee buule burde ee bartamaha Soomaaliya Ra'iisul Wasaarihii hore ee Malaysia Najib Razak oo sanadkii hore lagu helay musuqmaasuq ayaa sheegay in laga yaabo inuu mar kale u tartamo baarlamaanka hoggaamiyaha caalamka oo xarunta qaramada midoobay todobaadkan uu uga furmayo shirka golaha guud ee qaramada midoobay qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena qubanaha maanta aan ku bilowno ee waxa xalay qaraaxyo lagu burburiyay garoon cusub oo diyaaradeed oo ay lahayd degmada Buule Burde ee go'doonsan ee ku taala bartamaha Soomaaliya garoonkaasi la burburiyay ayaa ahaa irida kaliya ee laga galo lagagana baxo degmadaasi maadaama xarakada al-shabaab ay go'doon gelisay maamulka degmada ayaa al-shabaab ku eedeeyay in iyagu ka dambeeyeen qaraaxyadaasi lagu baabiyay garoonka diyaaradaha wariyaha Xuseen Xasan dhaqane oo arintan si hoose ula socday ayaa haatan qadka ku jira Xuseen sidee wax u dhaceen Jaafar waa sidaa sheegtay qaraaxyo loo adeegsaday bambooyin ayaa xalay waxa lagu burburiyay qaybo badan oo ka mid ah garoonka diyaaradaha degmada Buule Burte ee gobolka Hiiraan waxa xalay la burburiyay xafiisadii garoonka uu ku shaqeynayay iyo hoolkii dadka ay fariisanayeen iyo sidoo kale deerkii garoonka ku wareegsanaa gudoomiyaha degmada Buule Burte Axmed Mahad oo la hadlay VOA ayaa waxa uu ku eedeeyay in qaraaxyadaasi ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab waxa uu sheegay in si dhumaalaysi ah ay garoonka ku soo galeen isla markaana ay qaraaxyo ku xireen goobihii iyo xafiisadii dadka loogu adeegayay gudoomiyaha sidoo kale waxa uu sheegay in qarax kale oo saaki waabarigii ka dhacay garoonka markii ay dadka magaalada ay ku xoomeen si ay u fiiriyaan ama ay u ogaadaan waxyaabaha dhibaatada ah ee garoonka soo gaaray burburka waxa uu sheegay in qarax kale oo la sii diyaariyay uu meesha ka dhacay ugu yaraan shan qof ayaa ku dhaawacantay mid ka mid ah waxa uu sheegay gudoomiyaha in dhaawaciisa uu culus yahay gudoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay in garoonka dhib weyn uu soo gaaray duulimaadkii maanta la filayay in uu yimaado dadkana ka qaado qaarna Muqdisho ka keeno in uu baaqday sababo dhibaatada garoonka ka dhacday waxa uu sheegay in ciidamo yar oo garoonka ilaalinayay markii ay ogaadeen awoodda iyo baaxadda ciidanka soo galay ee shabaabka ka socday in ay ka tageen waxa uu sheegay in dadka Buule Burte ay dhibaato weyn ku tahay in waxyeelo loo geysto garoonka diyaaradaha garoonka diyaaradaha waxa uu yahay isha kaliya ee dadka reer Buule Burte ay ku dhaqdhaqaaqaan waxa go'doomiyay kooxda Al-Shabaab muddo ka badan 7 sano baawur ma galo kamana baxo dadku waxay isticmaalaan garoonkaasi markay u baahdaan qofka dhaawacyada ah dadka xanuunsan dadka safarada iyo dadka wadooyinka in ay maraan dhibaato iyo cabsi ay ku tahay waxay isticmaalaan garoonka waxa uu sheegay gudoomiyaha in ay dadaal u galayaan sidii mar kale loo hagaajin lahaa ilaalinna ay ugu sameyn lahaayeen si looga ilaaliyo in dhibaato kale ay Al-Shabaab u geystaan aad baad u mahadsantahay Xuseen kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA ee bartamaha Soomaaliya Xuseen Xasan dhaqane oo nooga warramayay qaraaxyadii xalayto lagu burburiyay garoonka diyaaradaha ee degmada Buule Burte ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya Hoggaamiyaha caalamka ayaa todobaadkan dib isugu soo laabanaya magaalada New York halkaasoo ay kaga qayb gali doonaan shirka golaha guud ee qaramada midoobay oo todobaadkan qabsoomi doona Madaxda dunida ayaa sanadkii hore haadirin xarunta qaramada midoobay balse khudbadahoodu way iska soo duubeen ku soo gudbiyay internetka sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo markaasii faraba aan ku hayay dunida saddex marka loo dhigo qayb ka mid ah madaxda ayaan lagu wadin in ay shirka yimaadaan hase yeeshee madax isugu jirta madaxweynayaal ra'iisul wasaarayaal iyo waliba wasiirra arrimaha dibadeed ayaa todobaadkan la filayaa in ay shirka uga qayb galaan xarunta UNK ee magaalada New York madaxweynaha Mareykanka ayaa ka mid ah madaxda khudbadaha ka jeedin doona xarunta Biden ayaa tagi doona xarunta qaramada midoobay markii ugu horeysay tan iyo intii uu xilka qabtay qodobada ugu badani ay madaxdu ka doodi doonaan ayaa ah sidii dalalka saboolka loo gaarsiin lahaa tallaalka COVID-19. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la filayaa inuu dhigiisa dalkan Mareykanka Joe Biden kala hadlo xiisadda dhinaca diblomaasiyadda ah ee labadaasi dal ee xulafada ah ka dhexaysa ee weliba cirka isku sii shareereysa.
فرنسا waxay raadin doontaa sharaxaad ku saabsan baabi'inta dalab ay Australia ku iibsan lahayd gujisida Faransiiska kaasi oo hadda ay ka iibsanayso Mareykanka sidaasi waxay yiri afayeenka madaxweynaha dhinaca kale Australia ayaa maanta difaacday ka bixida heshiiska gujisida Faransiiska waxaana sheegtay in muddo bilaa ahay Paris la wadaagaysay walaac ay arintaasi ka qabto ka hor inta aanay heshiis cusub la siixan Mareykanka iyo Britain kama shalaynayno go'aanka aan danta qaranka Australia uga dhignay midda koobaad ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Scott Morrison Australia ayaa ka baxday heshiis ay 2016 la gashay shirkadda Faransiiska ah ee Naval Group loo yaqaano kaasoo ay ugu dhisi lahayd gujisyo waxayna khamiistii ku dhawaaqday in ay 8 gujis u dhisi doonaan Mareykanka taasi oo qayb ka ah heshiis amni oo ay sidoo kale Britain ku bixin doonto dhinaca tiknoolajiyada Talaabadan ayaa ka caraysiisay Faransa oo xulafa NATO la ah Mareykanka iyo waliba Britain taasi oo dhalisay in ay u yeerato safiiradeeda Washington iyo Canberra Morrison ayaa sheegay in uu dareensan yahay niyad jabka Faransiiska ee baabi'inta dalabka oo lagu qiimeeyay $40 bilyan Mareykanka hase yeeshee waxa uu ku celceliyay in Australia ay go'aanadeeda u qaadato si waafaqsan danteeda ugu wanaagsan Heshiiskan cusub waxa uu horseeday xasarad diblomaasiyadeed oo ka dhex qaraxday Washington iyo Paris taasi oo falanqeeyayaashu ay sheegeen in uu horseedi karo waxyeelo raagta oo ku timaada isbahaysiga Mareykanka iyo Faransiiska iyo waliba Yurub Paris ayaa baabi'inta heshiiska ugu yeertay dhabarka oo laga midiyeeyay iyadoo oo wasiirka arrimaha dibaddana uu sheegay in xiriirkooda Mareykanku uu qalalaasa galay Ra'iisul Wasaarihii hore ee waddanka Malaysia Najib Razak oo sanadkii hore lagu helay dambi musuqmaasuqa ayaa sheegay in laga yaabo in uu sanadkan u tartamo baarlamaanka dalkaasi. Ra'iisul Wasaarihii hore ee Malaysia Najib Razak ayaa meesha ka saaran inuu doonayo in mar kale loo doorto baarlamaanka 2 sano ee soo socota inkasta oo lagu helay dambiga musuqmaasuqa uu ka hor istaagi doono inuu tartamo. Xisbiga Najib ayaa qabsaday hoggaanka bishii hore. Najib ayaa xukunka laga tuuray 3 sano ka hor kadib fadeexadii 1MDB ee balaayinta dollar ahayd. Mas'uuliyiinta Malaysia iyo Mareykanka ayaa sheegay in ka badan $4.5 bilyan oo Mareykanka laga xaday 1MDB oo ah sanduuq dawladeed oo cusba. Qaar ka mid ah lacagta ayaa gashay akoonnada gaarka ah ee bangiga ee uu leeyahay Najib. Waxaa lagu helay musuqmaasuq sanadkii hore waxaana lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Najib ayaa iska fogeeyay inuu wax qalada sameeyay racfaana qaatay. Najib oo wajahaya in ka badan 4 dacwadood oo u badan tan 1MDB ayaa weli xildhibaana. Laakiin dastuurku waxa uu diidayaa inuu ka qaybgalo doorashada ilaa uu cafis ka helo boqorka dalka amaba haddii uu ku guuleysto racfaankiisa. Najib ayaa sheegay inuu kala hadlay doorka suurtagalka ah ee uu ku yeelan karo dowladda Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Malaysia, Ismaaciil Saabir Yacquub. Warbaahinta ayaa soo jeedisay in laga dhigi karo la taliye dhaqaale laakiin Najib waxa uu ka gaabsaday inuu xaqiijiyo inuu aqbalayo jagadaasi isaga oo sheegay in ahmiyaddiisu ay tahay nadiifinta magaciisa. Koox weyn ah oo u dhashay waddanka Afghanistan ayaa maanta ku banaan baxay banaanka hore ee dhismaha wasaaraddii hore ee haweenka dalkaasi iyaga oo dalbanaya xuquuqdooda la xiriirta dhinaca siyaasadda iyo waxbarashada. Dowladda cusub ee Taliban ee dalka Afghanistan ayaa sida muuqata xirtay wasaaradda haweenka. Iridda hore ee dhismaha ay deganeyd wasaaradda arrimaha haweenka ee Kabul ayaa jimcihii laga taagay calaamad cusub oo sheegaysa in wixii hadda ka dambeeya ay xarun u noqonayso wasaaradda wacyigelinta, hanuuninta, faafinta wanaagga iyo ka hortagga xumaha. Taliban ayaa sidoo kale dhismaha wasaaraddan ka saartay shaqaalihii barnaamijka xoojinta dhaqaalaha haweenka kaas oo $100 milyan uu ku maalgeliyay Baanka Adduunka sida uu xaqiijiyay Shariif Akhtar oo ka mid ahaa dadkii sida khasabka looga saaray dhismaha wasaaraddii hore ee haweenka. Dibadbaxa ayaa yimid maalin kadib markii qaar ka mid ah gabdhaha reer Afghanistan ay ku noqdeen dugsiyada hoose. Laakiin gabdhaha waaweyn ayaa la kulmay sugitaan walwal leh oo aan kala cadayn haddii iyo weliba goorta ay awoodi doonaan inay dib ugu laaban doonaan waxbarashadooda heerka dugsiga sare. Jimcihii ayay ahayd wasaaradda waxbarashadu markii ay sheegtay in dugsiyada sare ee wiilasha dhowaan dib loo furi doono laakiin ma aysan xusin kan gabdhaha. Daawadayaal inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta tan iyo intaynu mar kale hawada dib ugu kulmayno. Waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.